kulanti waxaan oo wanaagsan idil ahaantiinba meel kasta oo aad joogtaan ku soo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray guud ahaan dalka Somaliland oo duqeysay magaalada Laascaanood xilli ay ka socotay xafladda 1 Luulyo. Wararka naga soo gaaraya gobolka Sool ayaa sheegaya in xalay ciidamada Somaliland ay madaafiic xoogan ku garaaceen gudaha magaalada Laascaanood oo 15 sano kadib xalay lagu qabtay xuska 1 Luulyo. Madaafiicda oo laga soo tuuray duleedka magaalada Laascaanood ayaa ku dhacday gudaha magaalada oo xalay si weyn loogu dabaaldegayay sanad guurada 63-aad ee 1 Luulyo. Ilo wareedda lagu kalsoon yahay ayaa noo xaqiijiyay in xilliga ay bilaabanaysay duqeynta ay magaalada ka socotay munaasabad ballaaran oo ay ku sugnaayeen xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, taasoo lagu xusaayay 1 Luulyo oo ah markii ay xoroobeen gobollada koonfureed ee dalka iyo midnimadii labada gobol ee waqooyi iyo koonfur. Sidoo kale waxaa dhankooda madaafiic ku jawaabay ciidamada SSC Khartoum ee difaacyada kaga jira banaanka magaalada, taas oo uga sii dartay xaaladda. Ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkan, balse waxaa sidii loogu talagalay ku soo dhammaatay xafladda 1 Luulyo ee lagu qabtay magaalada Laascaanood. Dhanka kale, gudoomiyihii hore ee golaha wakiilada Somaliland Cabdirasaaq Khaliif oo ka hadlay duqeyntaasi ayaa cambaareeyay isagoo ku eedeeyay maamulka Hargeysa. Waxaan hambalyeynayaa in caawa markii ugu horreysay xafladda baaldega 1 Luulyo lagu qabto magaalada Laascaanood, waxaanse aad ugu xumahay dadkaas ku jiray waqtiga farxadda leh saacadihii aanu soo dhaafnay in maamulka Somaliland duqeynayeen goor habeenimo ah magaalada, ayuu yiri gudoomiyihii hore mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed. Xiisadda Laascaanood ayaa mar kale dib uga qarxday toddobaadkii lasoo dhaafay kadib markii ay dagaaladu dib uga bilowdeen bariga iyo galbeedka magaaladaasi. Labada dhinac ayaa sidoo kale helay gurmadyo dheeraad ah markii ay ciidamo hor leh gaareen aagga hore ee dagaalka si ay uga qayb qaataan. Xaaladda ayaa u muuqata mid kasii daraysa, waxaan horay u fashilmay dhammaan isku dayadii la sameeyey ee ku aadanaa in la joojiyo dagaalka kadibna la wada hadlo. Xiisadan cusub ayaa ku soo aadaysa iyadoo bayaan ka soo baxay golaha ammaanka ee qaramada midoobay looga hadlay xaaladda adeeg ee ka jirta magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, iyadoo loo sheegay Somaliland inay ciidamadeeda kala baxdo aagga Laascaanood, sidoo kalena ay xakameeyaan ciidamada SSC si gargaar loo gaarsiiyo dadka ay waxyeelada ka soo gaartay. Wararka kaleena soo gaaray ayaa sheegaya JT oo magacaabay xilal dhowr ah soona kordhiyey gobol loogu magac daray Shabeelaha Sare. Cali Jeyte Cusmaan oo dhowaan sheegtay inuu yahay madaxweynaha maamulka uu iskiisa ugu dhawaaqay ee Hiiraan State ayaa magacaabay xilalka xubno uu sheegay inay maamulka ka mid noqonayaan. Cali Jeyte ayaa wareegta uu soo saaray ku magacaabay taliyaha ciidanka daraawiishta Hiiraan State oo loo magacaabay Suleymaan Geedi Ibraahin. Waxa uu sidoo kale u magacaabay taliye ku-xigeenka ciidanka daraawiishta Cabdulaahi Maxamed Faarax Biriq, halka uu taliyaha saadka ciidanka daraawiishta u magacaabay Afrax Cali Xasan Afrax Yare. Jeyte Cismaan ayaa wareegta kale uu soo saaray ku magacaabay gudoomiyeyaasha gobolka Hiiraan iyo gobolka cusub ee loogu yeeray Shabeelada Sare. Jeyte ayaa gudoomiyaha gobolka Hiiraan u magacaabay Cabdicasiis Axmed Cadow Jaaburi, halka uu gudoomiyaha gobolka Shabeelada Sare uu u magacaabay Cabdiladiif Faarax Aadan. Ugu dambeyn, Jeyte ayaa afhayeenka madaxtooyadiisa u magacaabay Maxamuud Maxamed Saxani Odawaa. Talaabooyinkan ayaa imaanaya iyadoo sidoo kale Cali Jeyte uu Khamiistii magaalada Beledweyne ee ka dhagax dhigay madaxtooyada cusub ee maamulkiisa Hiiraan State uu yeelanayo. Cali Jeyte ayaa wacad ku maray in reer Hiiraan ay dhisi doonaan madaxtooyadaas oo igu sawir ayaysan ka noqon doonin. Wuxuu sheegay in hadda ay ka baxayaan tabasho ay qabeen tan iyo xorrimadii ee dalka. Cali Jeyte ayaa toddobaad ka hor ku gacan seeray xilka qaadis uu ku sameeyey madaxweynaha Hiir Shabeelle Cali Guulaabe, wuxuuna kadib
qaaday tallaabo uu ku xajisanayo awoodda gobolka Hiiraan isagoo ku dhawaaqay maamul ugu magacdaray Hiiraan State. Wararka kaleena soo gaaray ayaa sheegaya dowladda federaalka Soomaaliya oo tababar u soo xirtay 3,000 oo askari oo cusub. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur Jaamac ayaa maanta 3,000 oo askari tababar ugu soo xiray dalka Uganda. Ciidamadan oo ka mid noqonaya ciidanka xoogga dalka ayaa muddooyinkii ugu dambeysay lagu tababarayay dalkaasi. Ciidamada ayaa halkaasi ku soo bandhigay dhowr tuso ku aadan xirfadooda ciidannimo. Xilli munaasabadii tababarka looga soo xirayay ay ku sugnaayeen wasiirka gaashaandhigga Uganda iyo taliyaha ciidamada ee dalkaasi. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa ciidamada ku bogaadiyay inay u diyaar garoobeen difaaca qarankooda. Maanta waxaad qaadateen tababarkii ugu horreeyay oo jir iyo farsamaba leh. Waxaad kaloo qaadateen tababar maskaxeed oo ah inaad u diyaar garowdeen maskax ahaan inaad qarankiina ku difaacdaan naftiina, caqligiina iyo xooggiina, ayuu yiri wasiirku. Wasiirka ayaa sidoo kale yiri diyaar garowgaas aad u diyaar garowdeen la dagaalanka khawaariijta iyo inaad shacabka Soomaaliyeed amnigooda sugtaan. Waxaad go'aan uga qaadateen inay dhab idinka noqoto ayaa la idinka rabaa. Qofka bini'aadamka ah waxa ugu dambeeya ee uu bixiyo waa nafsadiisa. Waxaad keenteen oo aad la soo shirtagteen idinkoo dhallinyaro ah oo mustaqbalkiina hor leeyahay inaad dalkiina, dadkiina iyo diintiina u dhimataan, ayuu yiri wasiir Jaamac. Wasiir Jaamac ayaa ciidamada kula dardaarmay waxaa idinka reeban wax walba oo xumaan ah inaad ku geysataan tababarka la idin siiyey oo diintuna xarimtay, shuruucda dalkana ay xarimtay. Munaasabadda tababarka loogu soo xiray ciidamadan ayaa ku soo aadaysa iyada oo guud ahaan dalka lagu dabaaldegayo munaasabadda sanad guuradii 63-aad ee ka soo wareegtay markii gobollada koonfureed ay ka xoroobeen gumaystihii Talyaaniga iyo israaci gobollada koonfurta iyo waqooyiga Soomaaliya. Wararka kaleena soo gaaray ayaa sheegaya Axmed Madobe oo warar culus ku qaaday Muuse Biixi. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo ka hadlayay munaasabadda 1 Luulyo oo lagu qabtay Kismaayo ayaa ka hadlay arrin ku aadan dagaalka weli ka socda magaalada Laascaanood isaga oo weerar ku qaaday madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi. Axmed Madobe ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ka socda Laascaanood uu yahay oo wax laga xumaado isla markaana ay nasiib darro tahay dhiigga ku daadanaya magaaladaasi. Waxa kale oo tilmaamay in dhibaatada ka socota Laascaanood ay dhaawacayso halganka odayaashii reer Hargeysa ee keenay guusha calanka Soomaaliya. Arrinta midnimada markaan ka hadlo waxaan rabaa inaan qodob yar ku darsado oo aan kaga hadlayo dagaalada ka socda magaalada Laascaanood oo aan isleeyahay ma aha dagaal loo baahnaa in maanta intaas oo dhiig ah ay ku daadato. Odayaasha reer Hargeysa ee shalay calanka keenay haddii lagu yiraahdo xaaladda noocaas ah ayaa bariga jirta, xabaasha inay qotaan ayay ka soo bixi lahaayeen, ayuu yiri madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Sidoo kale waxa uu toos ugu weeraray khudbadiisa madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isagoo ku eedeeyay inuu wado wixii uu shalay isagu diidayay sida uu hadalka u dhigay. Waxaan rabaa inaan saaxiibkay Muuse Biixi iraahdo, Muuse waxaad shalay diiday, maanta ha isku dayin inaad ku dhacdo, ayuu mar kale yiri madaxweynaha Jubbaland. Ugu dambeyntii waxa uu hoosta ka xariiqay in xalka uusan ku jirin xabad balse loo baahan yahay in lagu raadiyo wadahadal iyo deganaan. Sidaa daraaddeed waxaan rabaa inaan iraahdo war wax walba oo xal lagu dhammayn karo in xabad lagu raadiyo xal noqon mayso, ayuu sii raaciyay hadalkiisa Axmed Madobe.